madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladaha garabka siiya dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan in ay siiyaan hub ka duwan hubka hadda dowladda Soomaaliya ay dagaalka ay kula gasho Al-Shabaab. madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu sheegay in hadda suurtagal aysan ahayn in Al-Shabaab dowladdiisa ay kala hortagto qoriga AK-47 ama AK-47. waxa uuna sheegay madaxweyne farmaajo in beesha caalamka ay ka dhowr sugayaan in dalabka ay u gudbiyeen in sidii loogu talagalay ay kaga soo jawaabaan.